الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أدباد ما هسنتهم ولا ليا قلبي غاني دين كشي عن لهاي ميلك ستوتشوك تانا وإدين سو دعاينينا فإذا يمكننا نسوسو قدبنا كما نسول ولا ليا وحان إدين سو قدبنا يوحوي ما دام بريئة جمعة هاي إذن لو ذاقو inaan maalinta jumcada iyo habeenkeeda aynu ka wada faa'iideysano maalmaha kale lama mid ahan laga yaabo gabgab iyo maalaayacani maalmaha kale inaanu ku dhamaynay hase yeeshee dhug u lahow maalinta jumcada yaan lagaaga hormarin salliga nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo suuratul kahfi iyo inaad naftaada siisid qanaaco iyo raalli ahaansho kalsoonina aad ka haysatid maalinta jumcaha waad khasaarin ama waad faa'iidin maalmihii hore khasaaradii ku soo gaartay maalinta jumcada way kuu kabaysaa ama khasaaradii waa khasaaro kuugu sii darmaysaa si fiican haddaad uga faa'iidaysatid lixda maalmood ee hore wixii ku soo maray ee dhacdhaca ee dembiga ilaahay waa kuu dhaafayaa walidaalika rasuulkeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam jumcada markaad tukatid ilaa jumcada kale la gaaray inta u dhaxaysa dembigaada waa la dhaafayaa marka jumcada maalintaasi hagaaji salaada jumcada si fiican u xaadir khudbada si fiican u dhegayso si fiican u ducayso haddaada xaadirin jamaacadii oo aad ka gaari weyday tusaaloo kale qof dumaraa tahay gurigeeda joogta ama musaafir baa tahay ducayso adkaartana badso allana u tadaruc salliga rasuulkana badi hamiga adduunyada iyo dhibaatada iyo murugada ilaahay waa kaa qaadaya ubay ibn alkacab ayaa wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow salligaada noloshayda maalintii imisaan ka dhigaa rasuulku wuxuu yidhi intaa doonaysid ka dhig wuxuu ubay yidhi maalintaas waxa aan qabanayo afar meelood meel ka mid ah salligaadaan ka dhigaya inaan kugu salliyo sala allahu calayhi wasalam rasuulku wuxuu yidhi intaasaad leedahay markaasuu ubay wuxuu yidhi bal maalintii waxaan qabanayo saddex meelood meel ka mid ah ayaan ka dhigaya intaasaad leedahay ayuu rasuulku ugu jawaabay mar kaluu soo celiyo wuxuu yidhi maalinta waxaan qabanayaa saddex meelood laba ka mid a adaan kugu sallinayaa shaqadaydu sidaasay noqonaysaa waa maalin kasta annagu jumcaha ayaanba is-xasuusinaynaa leennaa salliga aynu badinno rasuulku wuxuu ugu jawaabay intaasaad leedahay wuxuu ubay yidhi maalintii shaqadaan qabanayaa hawshaan qabanaya rasuulka ilaahayow nis ka mida salligaadaan ka dhigayaa intaasaad leedahay rasuulku ugu jawaabay wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow shaqadaydo dhanba salligaadaan ka dhigayaa maalinta waxaan qabanayo rasuulku wuxuu yidhi hamiga adduunyada iyo dhibaatada waa laga kaafinayaa markaas allahu akbar allahuma salli calaa muxamed wacalaa aali muxamed kamaa sallayta calaa ibraahima wacalaa aali ibraahima innaka xamiidun majiid allahuma baarik calaa muxamed wacalaa aali muxamed kamaa baarakta calaa ibraahima wacalaa aali ibraahima innaka xamiidun majiid nebigaadaad ammaanaysaa ku sallinaysaa hal mar markaad tidhaahdee allahuma salli calaa muxamed ilaahay baa toban jeer adna kusoo ammaanaya waa fadli weyn yaana iska khasaarin qanaacadanaan ku dadaalno walaalayaa dadkii maanta qanaacada laga qaaday faqri baa hortooda la dhigay waynu ognahay irsaaqada qof walba ku fakeraya inuu wax helo laakiin waddooyin aan loo marin baan u marnaa qanaacaduse wax walba ayay kaa rafacaysaa oo dhib ah irsaaqadana waa kuusoo jiidaysaa gaar ahaan maalinta jumcada jumcada bilow inaad qanaaco ku noolaatid iyo noloshaad haysatid inaad raalli ku tahay alxamdulilaah inaad tidhaahdid ilaahay u mahad celisid rasuulkiisa waddadiisa raacdid kuna sallidid jumcadana ka faa'iidaysatid taas way middaan isku dardaarmayno oo naftaydii tiinaba u sheegayo xasuusinayo si aan u guulaysanno maalin kasta saacad kasta sanad kasta adduun iyo aakhira u guulaysanno fadli iyo wanaagna u helno haddaana saa samayso ma ahan khasaaro waqti kasta kusoo wajihi karta ayaan halis ugu jirnaa walaalayaa ilaahay tawfiiqda ha na waafajiyo waa mahadsantihiin jazaakum allahu khayran asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu